السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دخالي جيوجا دمانتي من البدونة ذات كيشوكتان وولاشين برير بوراق ودن ريسو كلان توا عن ونكسن ما انتو حان هباوي قان وبشي معرفتي عن وجيجا عن كقاداي محال هير فيشل كان كقاداي سو ما انتي وحال اسكحيرا شاربادا وحال اسكحيرا قيركا حادا هاريدكا وقبلها شاربا اي قرمليهم I don't have any idea guys لكن the girl you know each other so قبلها ماركا ان سيدي ساقا قاضيا رابا اني اكسونا ذان ان وحيال بدن ايا مانتو استعمال دونا مانا بدنان دونا لكن لابا شيء ايا مو استعمال دونا نمبر وان وحانو استعمال دونا ان بيرتان ايا مو استعمال دونا سادو جيدا سادا سيو طالة بيرتس ايا مو استعمال دونا ان او انكو بحين دونا ان مارتي ان كي كوين كوين أيام كوبيحين هنا كوين وامحي تنت حادة وقفيف كأنا هن أو أه حادة مارتي أو محل ده هاي حاجة هي فيجة أو حبر حبات كميلها كسوة تاجنا أو عضلة ده هاي حادة مارتي إيشك مارتي أنا إن محل ده هاي واجس كمفجين كرا ماركة إن وحن هستا رايدة صيان هستا أو ماركة نوتي ميك أب كاهد أو أفر حبيه and dib ahaan waxa waye dibcihi waxa way ii sheeg maxay ahaayeen leerka ka baxay markaad aad preska aad gelisid soo marka dhinacan meesha uu kursi way weyn tahay meesha xogaan aad waye kan ii kana aad waye soo marka miraydan caadiga saan dhaho haba habad kuwinku aan arkaa meelahan ku yaalo ee laakiin kuwa yaryariska markaan rabay inaan arko kale maxaan aadaa tii weynid waayaan idinkugu sheega dariisanka aan idinkugu sheega waxay tahay banaanka markaad u baxdaan oo kale meelihiinaan xaada ku yaal yaalo dabadnadiina xaada ku taalo xaada marka waxaa laga yaabaa banaanka marka u baxay dadka inay arkaan in waxaa laga yaabaa ii sheeg maxaa la dhahay hadhowda dadka inay raahdaan meetinta wajiga iska nadiifiso adigana caadi isku malaysa soo maahan لكن كان انت بعد مكو اركي كريسيد سبيش قبلها اوكي انك قاعدتو كان مكو اركي كرايان كان ايه كو اركي كرايان سو مركا تنتين اسكميد ماهانو تنت قارنا كانت كو اركيسا قارنا كانت كو اركيسا تسكي تشارو و هادا دي لفير ستان een maash soo jeeda waa idin ka hilmaa meeshaas oo mooliga ku yaalo mooli ku yaalo afar xabo mooliga ay u yaal afar xabo mooliga ku yaalo timana ka soo baxaan soo tintaas ayaan kan ku jaraa een maxay iheeto ku yaririskaana da waagis aan isla tagayna soo mooli somali waxaa la dhahaa baraha kuuskuuska oo kuuska hoosaar sida kuwan oo kale waa kaasaha hadda arkaysaan day arono shaa waay baraha ayaan ka jirjirayaa waa ilmeena ay hid meelahan markano isbisha meelahan markaan ka jaraayo kalxaada ay heereed indhihiga biyaa ka imaanayo kii kala marka haddana tegeena kan mooligii meelaha kuuskuuska ayaan iska wixin marka shaarbihii gurk ala xirxiraa bixiya ilaa fiirsadii tidi soo marka garka waxaan ku xirxiri doonaa
alaabtan ayaan garka ku xirxiran doonaa naagta qaawan aanaga astorbal sidaas ay u taalaa reer amerika intan ka helaa waad ka helaysaa walgreenka waa kaasaha dukaankiisa ay ku qoran tahay dukaankiisa ma jeeddaa waa ku qoran tahay walgreenkaad ka helaysaa sidaas ayuu u yaalaa ma jeeddaa so I don't want it inaan idin tusiyo meeshaan naagta ayaan ka qariya sidaas ayay u taalaa so anyway qoryahaana markuu kaa dhammaado xoogaahu ku yimaada markuu kaa dhammaado waa la iska soo gataa in meelaha biyuuriga lagu iibiyaa warqadihii way iga dhammaadeen laakiin waan jarjarto maarta markaan soo iibiyo waan jarjartay soo asiga laftirkiisa waa sii dhammaanayaaba umalaynaaba halkaasa sidaas u yaalaa marka maxaa samaynaysaa mataqaanaa uu adeeg yahay bookin aan ku sameyna bookin waan soo fijinaa baryaro naga dayaqayo waxyaabaha aad ku afka khalaadoonaaidaanmadowdoky so now tinta marka maxay samaynaysaa tinta xaadoo ma ogtahay saana u seexseexseexanaysa meeshay xaada u seexanayso aan u sii xininaya waxaan sameynaa si markina xoogaa si oo heer sare ay ugu heesanto haaf marka tinta inta usoo jiiftay inta usoo jiiftay ma og tahay meesha usoo jiiftay muddadaa laga kicnano marka kan inta kore meesha kore intaan aadin meelahan aan ku dhadhejina xaada yar yar isaa jiraan ma ogtahay way fiiqayso dead skinkana wuu kaa wixinaa markaasaa fiirday saan oo kale markii meelahan oo kale gudgud aad ku leedahay oo aad meelahan oo kale aad tagtid kuu yaryariiska oo meesha saliidda gagasho iyo yaryariiska oo kuukuuska meesha ku jiro iyo qaarkood wuu soo baxayaa saas ula soco markaan waxaan fujinoyaa skim biilin ahaana u sameynoyaa meelahan skim biilin ahaan ayaan u sameynoyaaya skim biilin ahaan bariro wajigi dhawaaga gadante meelaha iska aadan wajigi waa gadatay yaa gadatay yaa gadatay wajigina waa gadatay inkashaar bihiya marka la waxeena shaabaha xiiqa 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 bismillaahi raxmaani raxiim
أساس ممكن كده هاي معناها حاشدة أيام كده جينا ستنتي ماركنو مش قد كتو مركب مش أنا تنتي السحر اسمه والله كأنا سيء وكعبة سكوان مالا بير درينا سكين كالو بيلين كرينا هين ها اسكن نظيفين عمركا كالو دي ميلا يكون خارطي ها أنا أنا براني سيدا سيغانا دي فينينا حادة تينتا سوى تاك تاكنتي إن أحب أنا براني جوا إهرويا والله وإهرويا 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 نحريص الربا نحريص نحريص and I hope in idan caawi doonto saantinta isaga xiray shaarbaha iyo garka iyo maaragtay xaada wejiga saan isaga jaray ina idan caawi doonto hadii allah subxana wa tacaala yiraahdo hadda channelka hadda videoga hadduu ku caawiyana maxaa sugaysaa tamaab ku samey hadda channelkayga aada faran igula ahayna subscribe ku samey waa meesha iska guduudka ahoo subscribe ku qoran tahay notification bell-tigana taalo سيو كوكو سوكل حيالها عن صوتك إن شاء الله بإذن الله أتوى الله شين برير بروق ودريس انت دب دمك كل مينو في أمان الله الله معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته